السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضي الملربة شوكتان إنا لله وإنا إليه راجعون مملكة تلفزيون كصومالي تشانل يشغاليه سوا وحا أي كتعسيين أيان جريدة أما ديلك لوجي استي الله ونحر استي وكيل كصومالي تشانل لما قال هذا بيدبو عبد القادر الحسن ميو أو لبع شكور الودي لي ما قال هذا بيدبو دا وضي ال قد بدأ دورك نقود عوان دون تان وحكم دون دونا madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Mareykanka maxkamadda sare ee Soomaaliland oo iyaduna dhaarisay todobaad xubnood ee komishinka doorashooyinka Soomaaliland wasaaradda caafimaadka Puntland Soomaaliya oo iyaduna adeegyo caafimaad ka fulisay deegaanka Boocame magalada baladweyne oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ka bilowday seminar socon doona muddo shan casho ah oo ay maalgelisay hay'adda CRD wasiirka arrimaha bulshada dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya oo isaguna shaaciyay ajendaha 2015ka ee ku aadan mashaariicda magaalada Kismaayo magaalada Minneapolis ee ariga waddankaas ee Mareykanka waxaa lagu qabtay barnaamijkii kulanka fagaaraha qaybtiisa 14aad mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee u cida Soomaaliland ayaa waxa ay qaabileen taageerayaal xisbigaasi ku soo biiray qodobadaas iyo qodobada kale ay ku daawan doontaan warkeena balse markii hore qadar yiraahdeeg bulshada